السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaa la sheegaa isla xisaabtanku inuu ka mid yahay astaamaha waaweyn ee lagu garto qofka hogaamiyaha ahi inuu aqbalo in dadka uu hogaaminayo iyo kooxdiisu ay wax ka weydiiyaan go'aanadiisa oo kala xisaabtamaan oo la doodaan isaguna sidoo kale uu samayn karo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah dagaaladii guusha weyn ee horta loo ka gaaray waxaa ka mid ahay dagaalkii Xunayn. Dagaalka Xunayn waxaa laga sheegaa in uu ka soo helay xoolo lagu qiyaasay markaa 30,000 neef oo geela ilaa 40,000 50,000 neef oo lo ah iyo 100,000 oo ari ah. Nabi Maxamed xoolaha uu ka soo helay oo lagu qiyaasay inay yihiin kuwa ugu badanaa ee intii uu diinta islaamka iyo halgankeeda iyo dagaaladaas iyo qaswooyinku ay socdeen uu soo helo wuxuu u qaybiyay oo inta badan uu u badiyay dad markaa dhawaan soo islaamay ama dagaalka ku soo islaamay ama hortiyar ku soo islaamay. ansaartu go'aanka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xoolaha ugu qaybiyay ugu badiyay dadka dhawaan yimi ma jeclaysan waana ka biyadiideen. waxay u arkeen in nabigu ka heliyay in dad shalay yimi ah oo diinta iyaga awgoodba ay u soo galeen ama ay qayb ku lahaayeen inay soo galaan oo xoolihii u badiyay. arrintaas waxa uu sheegay marka odaygoodii oo Sa'ad bin Mu'aadh aha. Sa'ad waxay dhaheen Nabi Maxamed oo aanu la soo kifaaxnay oo aanu u soo gaajoonay oo colaado u soo galnay oo isagoo kaliya inoo yimi oo aanu garab siino maanta guusha aanu soo gaarnay in markii guusha inta laag maanta aanu gaarnay oo cid kale inooga heeliya inagama qabato. Sa'ad bin Mu'aadh odayga reerku ahaa isaga laftiisu dooda marka uu ku qancay. Nabi Maxamed ma ahan qof ay kala baqanayaan marka inay dood u gudbistaan inay arrin go'aan ka gaaray ay wax ka weydiiyaan iyo inay u sheegaan dareenkooda way u tageen. nabigu markii arrintii loo sheegay wuxuu ku yiri Sa'adow adiga maxay kula tahay dooda ay tolka qabaan. wuxuu yiri anigu waxaan ahay nin tolkii kamid oo tahay qabaan tul lamida baan qabaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markiisu wuxuu bilaabay inuu gar dhigto oo uu dood la furo saxaabadiisa isagoo uu arkeen ceeb in wax laga weydiiyo go'aan qaatay isagoo uu arkeen marka iyaguna aan ceeb u arkeen inay wax ka weydiiyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam go'aan u qaatay. wuxuu ku yiri soo idinka oo islaynaya oo iscunaya idinmaan iman oo ilaahay sababtayda idinkumu islaamin soo idinka oo baahan oo aan waxba haysan ilaahay ima keenin oo aawadiin umaydan nicmaysan soo idinka oo baqanaya oo cadowga idinku hareeraysan yahay idinmaan iman oo sababtayda ilaahay idinkuma quweynin asagoo markaa u sheeganay markaa wixii uu u taray ee uu galay. inta markuu akhristay dhamaantood waxay dhaheen haa nabi Allah intaas oo dhan way jirtaa. uu aamusay nabigu wuxuu ku yiri idinkuna sheegta way aamuseen waana xishoodeen ma aysan sheeganin markaa doodii ay ahayd inay soo bandhigaan. nabigu wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam idinkuna sheegta oo dhaha adigoo kaliya tolka ku soo saareen baa noo timid Maxamed oo markaasaan ku hiilin adigoo cid ku raacdaa laadahay baan noo timid oo aanu ku raacnay oo aan ku hiilin iyadoo diinta aad ciidan u laadahay iyo cid kula wada baan kula wadnay adigoo kaliya baan noo timid oo ku guurinay idinkuna inta sheegta buu yiri waa igu leedahiina. markii dooda iyo garnaqsiga labada dhinac ahiba u dhacay buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka jawaabay oo uu sababay ma oran aniga go'aansaday waxaan go'aansadaha ka hadlinaya sababta uu siiyay dadka shalay yimi xoolaha ugu badiyay. wuxuu yiri dadkan xoolaha u badiyay waa sax waan ogahay ma garan waayeen inaa idinku ila soo halganteen oo intaas oo abaal diinta ku leedihiin oo dadka iga dhowdihiin waxaan u siiyay dadka maanta yimi aan xoolaha u qaybiyo wadadan iimaanku qalbigooda degin oo aan isleeyahay xoolahaas ilaahay inuu ku soo dhaweeyay inta iimaankooda uu qalbiga degayo. idinkana waxaan idin wakiishay oo kalsoonida aan wax idinku qadiyay ay tahay anigu waxaan ogaa inaydan dad adduunyo ahayn maanta oo aynu xoolo helnay iska dhaafay anigu waxba hayna ay garab joogteen laakiin buu waxaan idinku bushaareynaya haddii dadka oo dhamay ay wada maraan ansaar oo dhamina ay wada marto inaan marayo wadada ansaaray martay ee intaas ma ideeqda. markii Nabi Maxamed uu garnaqsiga uu jeediyay uu hoga tusaaleeyay sababta uu waxa uu sameeyay uu sababay sababta go'aanka uu qaatay uu tusay sawirka ay arkayeen mid ka ballaaran iyo halka ay ansaari ugu jirto waa ku qanceen. hogaamiyaha suubanina sidiisaba waa ka dooda iyo go'aanada uu qaato iyo dareenada ay dadka uu hogaaminaya ka qaataan ka jawaaba ee aan abuurin nidaam aan waxba weydiin karin oo go'aan kasta uu qaato madaxa loo foorariyo. taasaana keentay marka in rag badan oo hogaamiyayaal ah oo ka dambeeyay oo kooxdiisa kamid ah Nabi Maxamed ay ka soo baxday. intaan sheekada tan ku xigta ku kulmi doono dhamaantiin waxaan ku dhaafayaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.